buushka waa tuulo hoos tagta deegaanka Labarkonton ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka dhacay dhacdo naxdin leh oo ay gabi ahaanba la fajaceen bulshada halkaas ku dhaqan, taasi oo ahayd in ragga halkaas ku dhaqan mid ka mid ah uu xaaskiisii oo waliba lahayd uur 7 bil ah halkaas uu ku gooracay. Waxay dhacdadan dhacday habeenimadii xalay ahayd, inkastoo dadka intiisa badan aysan wada ogaan. Waxaa saakay lagu soo toosay ninkii oo xaaskiisa halkaas ku gooracay oo isla mindidii uu ku gooracay gacanta ku hayso, isla markaana dadka weydiinaya shakhsiga dilay ama ruuxa dilay xaaskiisa oo isagu uusan ogeyn in uu gacantiisa ku gooracday. Intaasi wixii ka dambeeyey, dadka xaafadda ayaa gebi ahaanba isu soo baxay oo iyagu si weyn xaafadda intooda badan ku hareereysnaa yimid. Waxaana ay arkeen mar qura gabadhii uu qabay oo gooracan oo weliba qoorteeda ama madaxeeda iyo qaybteeda kale ay dhinac kale yaalaan. Waxaana ay intaasi wixii ka dambeeyey ay ku wargeliyeen ciidamada ammaanka ee ku sugnaa deegaanka Labarkonton ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa isla markiiba la toogtay oo halkaasi la dhigay ruuxii xaaskiisa halkaas ku gooracay. Waxaana dadku intooda badan ay arintan u noqotay mid ay ka fajaceen oo weliba si weyn ay ula yaabeen. Inkastoo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana tuulooyinka ku teedsan deegaanka Labarkonton ee gobolka Shabeellada Hoose aan sidaa laga baran, ilaa iyo hadda lama sheegin in ruuxaasi uu ahaa ruux madaxa loogu jiro iyo in kale. Hase yeeshee, wararku waxa ay tibaaxayaan oo dad aan la xiriiray oo halkaasi ku sugan ay ii xaqiijiyeen in labada ruux ee isdishay amaba qofkaasi xaaskiisa dilay ay ilmo adeerro ahaayeen. Ilaa iyo hadda sababta ka dambeysayna aanan la sheegin. Gabadha ayaa la xaqiijiyey inay lahayd uur 7 bil ah oo ay cunugaasi ama raggaasi halkaasi ku dilay ay u lahayd. Ilaa iyo haddana ciidamada ammaanka kama aysan hadlin saraakiisha halkaasi ku sugan oo qaybo kala duwan oo iyagana halkaasi lahaa oo aanan la xiriirinayn. Taleefoonadeena kama aysan jawaabin. Maamulka deegaanka Labarkonton dhankiisa xiriiro kala duwan ayaan la sameynay, nooma suuragelin inaan khadka taleefoonka ku haleelno. Hase yeeshee, dad shacab ah oo iyagu ka gaabsaday in arrintaasi ay ka hadlaan ayaa xaqiijiyey in labada ruux ay ahaayeen laba ruux oo isla dhashay oo weliba ilmo adeerro ahaa. Ilaa iyo haddana waxa dagaalkooda uu sababay amaba keentay in la gooraco xaaskan oo weliba uurka 7 bilood lahayd aysan ilaa iyo hadda aanan la xaqiijin. Wuxuu ku soo kordhase barnaamijyadeenna iyo wararkeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cumar Guxurba, Inta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeenna YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.